rag waxaan ku maamulay qaan amaan ku maamuusi mase inaynu nahay oo tulnima meerta noo tahaye oon weliba kaga miil caddahay maydsa diidaniye masallaha ninkan ii dhigayn midig ma saarayo ninka aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho waa merisye ku jiray oo ka mid ahaa gabay qarni hore uu tiray abwaan soomaaliyeed oo saahid qamaan loo yaqiin macnaha gabayga ku jira maaha mid un ku kooban xuduudaha soomaaliyeed waxa uu wax ka sheegi karaa siyaasada caalamiga ah waliba marka dana istraatiiji ah miiska la wada saarto aan yaro muujiye rajadii swiden iyo finland ee ahayd inay si deg dega ugu biiraan gaashaambuurta nato waxaa hor istaagay turkiga oo vita haysta ama awoodda diidmada qayaxan ee kubiirista gaashambuurta nato saddexda waddan ayaa bishii juun ee sanadkii hore heshiis ku gaaray magaalada madrid balse madaxweynaha turkiga ordoan ayaa iminka uun sheegay in sweden gaar ahaan aysan fulin heshiiska dhinaceeda toddobaadkan erdogan waxa uu dib u dhigay wada hadaladii ay saddexda wadan yeelan lahaayeen xilli aan la cayimin soddonka xubnood ee nato ka tirsan keliya baarlamaanada turkiga iyo hungary ayaanan weli ansixin in sweden iyo finland ay qeyb ka noqdaan isbahaysiga sweden iyo finland waxa ay ka walaacsan yihiin amnigooda kadib duulaankii ruushka ee ukraine haddaba waa maxay sababaha uu turkigu uga soo horjeedo in labadan dal ay kamid noqdaan nato sawirka guud ayaan isku saari doonaa waa anigoo ah uh maxamed cabdixaraare tan ugu horeysa turkigu waxa uu sheegay in swedhen gaar ahaan ay hoy u noqotay xubno ee ankaro ku sheegtay inay yihiin mintidiin ka tirsan xisbiga la mamnuuca ee p k k kuwaas oo dagaal hubeysan <ter> <Pulisarg> kala horyimi dowladda turkiga sanadkii b k k waxaa lagu tilmaamaa koox xagjirha o ku sugan turkiga sweden mareykanka e iyo meelo kale oo yurub kamid ah turkiga ayaa doonaya in stockholm iyo helsinka ay e go-aan adag oo ka dhan ah b k k qaataan iyo sidoo kale xubno kale oo lagu eedeeyay iskudaygii afgembigii turkiga ka dhacay labada kun iyo lix iyo tobankii heshiiskii magaalada madrid finland iyo sweden waxay isku raaceen inay tallaabooyin adag ay ka qaataan la dagaalanka kooxaha xagjirka oo ay ku jirtay in la xoojiyo dadaalada dhiibista iyo musaafurinta dadka looga sheekisan yahay inay xagjiran yihiin laakiin maxkamadaha sweden ayaa is-hor istaagay qaar kamid ah musaafurinta dadka xiisada udhexeysa sweden iyo turkiga waxaay cirka isku sii shareertay kadib banaanbaxyo ka dhacay magaalada stockholm bishan oo lagu gubay kutubka qur-aanka kariimka ah ankara ayaa sheegtay in banaanbaxyadaasi ahaayeen dembiyo nacayb ah oo iyada loola jeeday waxa isweydiin leh maxay sweden iyo finland u doonayaan inay ku biiraan iminka nato sweden iyo finland muddo dheer waxa ay ku dhaqmayeen siyaasad milateri oo u gaar ah oo aanay cidina ku biireyn balse duulaankii ruushka ee ukraine ayaa keenay in dalalkani ay dib uga fakaraan siyaasadooda difaaca filand waxa ay xuduuddan kun iyo saddex boqol oo kilomitr la wadaagtaa ruushka jasiiradda sweden ee gotlandna waxay saddex boqol oo kilomitr u jirtaa xarunta markabka badda quuse ee baltic fleet ee ruushka waxa ay labada dal iminka arkayaan in siyaasadda difaaca wadajirka ee nato ay muhiim u tahay si ay u sugaan ammaankooda labada dalba waxa e ay leeyihiin ciidan ilaa xad xoogan gaashaandhigga finland waxaa ka diiwaan gashaan ciidan gaaraya ilaa laba boqol iyo shan, shan, shan iyo sideetan kun ilaa lix boqol iyo konton tanki oo casri ahna way haystaan sweden waxa ay e ka xoogan tahay dhanka difaaca cirka sidoo kale waxa e ay leedahay maraakiib badda hoosteeda mara oo lagu jaanguoyey dhaqdhaqaaqa gacanka baaltic ee badweynta atlanta istaraatiijiyad ahaan labada wadan waxa ay e darbi gabaadah u noqon karaan nato marka la eego xoogga ruushka haddii ay ku biiraan neto awooda isbahaysiga ee gacanka baltiga ayaa kordhaysa sidoo kale sweden waxa ay muddo ku caano maashay siyaasad dhexdhexaad leh, ah kama aysan qeyb gelin dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunka iyo weliba kii qaboobaa ee u dhexeeyay waarso iyo neto tan iyo sanadkii kuniaokii swedhen waxa ay ka gaabsatay inay wax dagaala ka qayb gasho oo ay dhan u janjeersato iminka waxa ay jebinayaan siyaasaddaa ku dhowaad laba boqol jirsatay finland waxa ay taariikh colaadeed kala dhexaysay ruushka oo ay daris yihiin muddo ayay ka gaabsanaysay inay ruushka ka caraysiiso laakiin iminka waxay u muuqataa inaanay sii laba bogleyn karin oo ay ku qasban tahay inay ku biirto neto si ay usii jirto turkigu waxa uu si gaar aha colayska u saaraya isweden oo uu ka leeyahay dana siyaasadeed laakiin finland ma ku biiri doontaa neeto keligeed mase waxaa isku xiri doontaa sweden ugu dambeyn finland danteeda ayay fiirsan kartaa oo keli waa ay ku biiri kartaa neto laakiin istaraatiijiyad ahaan waxaa adkaan doonta in la difaaco finland haddii lasoo weeraro iyada oo aan la haysan dhul laga difaaco ahamiyadda swedhen halkaa ayaa laga eegayaa swedhen iyo finland waxa ay rabaan inay gashaan buurta nato ku biiraan iyagoo wada socdaa laakiin carida turkiga ee swedhen ku wajahan darteed finland waxaa laga yaabaa inay geedi socodka masuugto oo ay keli issharaxdo wasiirka arrimaha dibadda finland iyo ra-iisul wasaaraha swiden ayaa dhowaan sheegay in wadajirkooda ay mudnaanta koobaad siinayaan finlandna ay ka fiirsan doonto inay wado kala qaado haddii turkiga uu si rasmi ah u xanibo sweden doco kale aan ka eego turkiga ma laga saari karaa neto si sweden iyo finland ay ugu biiraan ma jiro qodob rasmi ah oo ku qoran shuruucda aasaasigaha ee gaashaanbuurta nato oo qeexaya sida dal looga saari karo isbahaysiga turkigan waxaa loo arkaa inuu yahay dal dhanka istraatiijiyadda muhiimad gaar ah uleh gashaanbuurta neto hadaba maxaa iminka la filan karaa iminka haddii aanu egno waxaa laa qiyaasayaa in hanaanka ay dalalka sweden iyo finland ugu beerayaan neto uu hakad galayo ilaa ugu yaraan ay doorashada turkiga dhacayso bisha mey ee inagu soo aadan xitaa marka waxaa dhici kartaa in geedi socodka uu noqdo mid gaabis ah in si buuxda loo dhaqan geliyo heshiiska ay saddexda dal ay ku galeen madrid waxa ay qaadan kartaa sannado badan iyadoo swedhen ay durbaba sheegtay in qaar ka mida dalabaadka turkiga ay yihiin kuwa in la fuliyo ay aada u adag tahay marka laga tago turkiga inta badan dalalka kale ee neito waxay u muuqdaan inay carab lalaadinayaan sweden iyo finland oo ay doonayaan in geedi socodka uu si deg dega u dhammaado laakiin carab lalaadinta waxay ilaa iminka u eg tahay mid cer ku laalan ma isku kaa saaran yahay sawirka gud